walaal ku soo dhawaada barnaamijkii bulshada oo sida tooska aad ugala socoteen t v da caalamiga ah ee kalsan xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada london barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah cabdirasaaq suuli cali toddobaadkiiba mar maantana waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya aqoonyahan professor aweys axmed cusmaan oo ah isagu macalin wax ka bara dalka sweden sidoo kalena interrogation barnaamijka interrogationka iyo isdhexgalka humanityga sameeya sidoo kalena ah weliba baro markaasi si guud uga shaqeeya arrimaha bulshada ee communityga ee wadanka yani ku dhaqan sweden dhinaca dhalinyarada iyo dhinaca adultigaba marka ugu horeysa marka aws waxaan kugu soo dhaweynayaa t v-ga caalamiga ah kelsan iyo weliba london mahadsanid waxaan salaamayaa adigaan ku salaamayaa wariye cabdirasaaq iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka kelsan aada iyo aad u mahadsantihiin waa tahay inaguna taa iyo mid lamid ayaanu hawada aanu maaragtay kuusoo marinaynaa iminka aada baan ugu faraxsanahay runtii inaanu maanta ishor nimaano oo aan barnaamij aan isleenahay wax weyn buu ka gelayaa bulshada soomaaliyeed aanu halkaanu kasoo wada jeedino sidoo kalena adigoo dalka ingiriiska ku jooga maalmo yaro holiday ah inaanu jaanis ku helno aanu kaaga wareysano bi-adda sweden oo dad badan oo community oo aan isdhihi karno waa number macquula ummadda ku nool ee soomaaliyeed halkaas inaanu kaa wareysano marka ugu horeysa runtii ilahay baa mahad iska leh oo taas aan aada ugu mahadinaya marka xigana adiga fursadan qiimaha badan leh runtii noo siiyey hadaanu nahay t v-ga marka intaan uga gudbo waxaan jeclaa lahaa bal inaad hordhac inoo siiso howlahagu way badan yihiin bal barnaamijyada aada ka samaysa xagga aqoonta iyo interrogationka iyo waxyaabaha lamidka a bal marka ugu horeysa wax inooga taabo marka hore idinkaa mudan oo maragtay fursada ii siiyey inaan daawadayaasha soo bandhigo saan sheegay magaceyga waxaa la yihahdaa aweys axmed cusmaan waxaan ka shaqeeyaa macalin sare dugsiga la yihaahdo folcog schooler folcog schooler laftigiisa wuxuu yahay waa ka sheekeyn doonaa laakiin waa adulty school oo nooc kale ah marka wadanka waxaan joogaa ilaa iyo 10 ilaa 12 sano ayaanu dalka sweden markaan tegay waxaan anigoo aqoon dheeraada wato jaamacad kasoo baxay soo shaqeeyaan tagay meesha waxaan kala kulmay waxyaaba fara badan marka weligay waxaan jeclaa dhinaca waxbarashada iyo la kulanka shaqsiga bini aadanka iyo bulshada iyo horumarka bulshada marka waxaan fursad u helay inaan maaragtay helo shaqo ah sidii soomaalida iyo ajaanibta kale wax loo bari lahaa dhinaca afka swedishka isdhexgalka iyo mujtamaca swedishka siduu u shaqeeyo maxaa yeelay meesha aan ka nimid anaga anigoo wax bartay markaan soo galay waxay la noqotay wow waa wadan cajiib leh afkiina ugu cusub diintii maaha diin kristaan iyo yahuud haddabaan diin haysan marka markii shacab badan ay soo galaan oo dhammaanteena dagaalaan kasoo wada cararnay marka meeshii waxay ku qaadanaysaa dhibaato inuu qof kale kulmo marka shaqadeedu waxay noqotay inaan dadkii wax baro haddana meeshii macalinnimadiina waa jeclaa marka waxaan helay in maaragtay waa tahay aws aada baad u mahadsan tahay dabcan waxaanu ogsoonahay inaad tahay macalin wax ka bara wadanka sweden dhinaca dhalinyarada iyo weliba adultiga labadaba waxyaabaha aa barto maxaa ka mid ah ma dugsi hoosa ma collegeka ma dugsi sara ma jaamacadba way isugu jiraan waxaa waaye dadka swedishka dadka maaragtay soomaalida carabta wixii ajnabi ah iskuulkan folcog schoola meeshaa isugu keenay iyo dadka waaweyn ee dhalinyaro ahaan waxbarashadii seegay haddana rabay inay ka gaarsiiyaan waxaa la baraa xisaabta yani maadooyinka dugsiga sare oo dhan inay maaragtay ay la qabsadaan hadow jaamacad ay sii wataan iyo dadka qaarkoodna waxaa la baraa in ay maaragtay mujtamaca soo u shaqeeyo iyo afka swedishka inay bartaan afka swedishka waa af aad u adag marka garamar ahaan iyo anigana qeybna waa ka baraa foundationkii wadankii soo u shaqeeyana waa baraa iyo dadka swedishka sida mawduuca integrationka oo aan kaaga sheekeyn doono ah waxyaabaha dhibaatooyinka ka taagan shaqaalaha ka shaqeeya siday horumar ay hawshooda u qaran lahaayeen howlahaasna waa qabtaa marka markii aan bilaabay hawshan oo ahayd dhinaca waxbarashada si dadka wax loo baro waxaan ogaaday habka waxbaridda dalkii aan joognay ama india meesha wax kusoo bartay iyo yurub yurub lafteedu waa kala duwan tahay scandinavianka waa totally waa wax lagu cusub iyo hab cusub marka waxaan la ii diray waxbarasho kale dheeraad ah oo linshobin universitet jaamacadda linshobin oo ku saabsan habka folk building iyo maaragtay folk home school building oo ah
waxbarida dadka waaweyn iyo habka loo macaamilo isku mid maahan nin marka wax la barayo markii caruurta wax la barayo iyo habkii waxbarashada ay maratay taqaato marka waxbarashadaasna waa soo qaatay marka hawshii ayaan hadda sii wadaa waa very good runtii waxaan oran karaa waa arrin aada u qurux badan marba haddii wadamada yurub iyo america laga helayo macalimiin asal soomaali kasoo jeeda waxbaraya dad ajnabi ah oo isugu jira carab iyo maxaan ku dhahda asian iyo african iyo weliba wadamada kale oo yurubiyaanka ahad oon joogno waxaan oran karaa marka waa arrin dabcan rood modelo ah aabayaasha soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka iyo weliba arrin ku dayasho mudan aad baan uga mahad celinaya waxaana rajaynayaa kumanaan adigo kale inay soomaali kasoo baxaan waa tahay haddii aan su-aasha xigta aan ku weydiiyo qofku markuu macalin yahay dabcan waxyaaba badan buu la kulmaa waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad kala kulantay intaad ku jirtay bi-adda yani waxbarista taada ka hadli mayno adigu horaad usoo barato ninaha iminka professor baa tahay laakiin tan barista waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad ka dhex aragto ama indhahaga soo jiitay aqligaaga maxaa ka mid ah waa runta waxyaabaha igu yaabka badnaa oo aan kala kulmay waxaa ka mid ah iyo uguna dhib badnaa waxay ahayd in markuu qofka u yimaado waddan ay afkiisa isku dhow yihiin haddana laga rabo inuu dhex galo wax barto marka waxbarasho uu soo dooranaa marka waxbarashadii waxaa laga yaabaa af ingiriis in lagu bartaan af carabi soomaalida waa taqaanaa laakiin markuu hooyo soomaaliyeed oo caruur wadata oo aan weligeed wax qorin waxna aqrin oo aysan isdhihinin maanta waxbarasho waqtigeedii soomaalida markii ay afartanka dhaafaan nasiib dar waxay dhahaan waxbarasho waa dhameyna caruurteyda iyo caruurtooda waxbarnaay marka iyadoo ay isdhahday ma laga yaabo maalin maragtay ka mid ah qalin ayaa qaadan doontaa ayaa waxaa dhacday qaxootiga wuxuu sababay in lasoo hor fadhiisiyo macalin oo nib macalinka uu yahay macalin iswiilish ah noqon ajnabi ah lagana rabay in ay wax barato ujeedadiina ay tahay afka inay barato hadday macquul tahay inay ilaa heer jaamacadeed ay barato waa wax fiican runtii marka markaa arkay dhibaatada haysataa iyo waxyaabaha hortaagan iyo ayada meesha ay ka fikirayso iyo dadka iswiilishka sida u fikirayaan waxayna noqotay wax runtii cajiib ah oona yani aad u adag xaalad u baahan in la dabaraa oo la dhexgalo way adkaatay maskaxdeedii in dib ay usoo geliso iyadoo aaminsaneed inay ka dakoodaqalbiamahaantii waana waxa dhaqan ahaan anaga markii qofku wuxuu wax bartaa ilaa iyo 30 jir haddii nin rag u yahayna waxbarashada waa sii wata dumarka badanaa bu waxawaaye waa hooyooyin ma ku fikiraan markay 40 gaaraan inay wax bartaan marka laakiin wadankaas sweden iyo wadamo badan sana ognahay waxbarashada ma ahan waqti ma lahan aarkiisa 60 jir wax baranahay talabaadna xaaladda waxay noqotay in xaaladda ay kasoo baxday oo ah illitrate ama qof aan wax baranin waxqorinwaxa laga yaabaa inay qur-aanka taqaan inay diin taqaan oo qiima leh waxaa laga yaabaa inay af carabi wax ku qori jirtay laakiin in front of this society ay soo dhex gashay wax ma qorto waxna maqriso marka waa illitrate ay la dhahaa marka markii ay rabto inay soo dhex gasho waa gaab weyn baa u dhexeeya marka waxayna noqotay wax cajiiba aad baad umahadsan tahay waxaad iga warantaa bulsho walbo caalamka ku dhaqan iyo wadan walbo adduunka ka jiraaba wuxuu leeyahay style gaara iyo istraatiijiyad nololeed oo markaas uu nool yahay adu waxaa tahay runtii shaksi ka yimi sweden oo wadanka mudana deganaa haddana yani welid ku sugan waxyaabaha ay reer sweden ama communityda soomaalida ama dadka kale xitaa ajnabiga ku dhaqan wadankaas ay kaga bedelan yihiin caalamka intiisa kale sida ama yurubtoo kale ama afrikadoo kale maxaa kamid a ood ka xusi kartaan si fiican aan fahmo su-aashaada ma soomaalida ku nool sweden mise dadka swedishka soomaalida ku nool iyo weliba swedishka intaba maxay uga bedelan yihiin dadka kale yurubka kale laba aan kala qaado soomaalida ku nool ee dalka sweden nahaantii way isugu jiraan qaar dhalinyarnima meesha ku tagay oo isla markii la qabsaday qaar meesha ku dhashay oo afkii sahan ku baran karo waxbarashadii qaar ayago waaweyn tagay markii ayago waaweyn tagaan dad jaamiciin ahaa wax bartay oo dibadda ka yimid iyo dad aan weligood wax baranay marka waa kala maaragtay xaalada duwan yihiin laakiin waxaa ka wadaxaysaa soomaaliya baan wadanahay dhaqanka ayaa naga xoog badan iyo diinteena marka isku maaragtay dhammaan waxaan kala taagannahay swedishka societygii anaga wax la dhaho day and we anaga iyo ayaga maxaa yeelay diintii ayaana hortaagan waxaana hortaagan afkii oo nagu cusub waxaana hortaagan waxyaaba badan laakiin waxaan isku daynaa hoosheeda waxay tahay in gaabkan u dhexeeyo in la yareeyo
ما دام أن عدد بني آدم أو ظروف تلك الفتي إن هذا المولانا وإن أولئك كميشي على فرق جينا ماشي كسارنا وأن دب وطن الله عنك رحمنا قلنا محايا لي وحنا نسانا هي سوسايتي جينا سودة وي مركي دار كينا دقاو بحاي دب كي قلك لو سودة وي وحنا رضينا نبران وطد دين تين حتى إنه وأمرسه إنه إنه احترامه ما كتابت هذا الحمهيمة إنه إستحقلنا وأنزبرنا وحكو سهري دب كي سودشكا dad ka soo dhex karna ahanti aad waxaan hadda ma badan kanaan boqoshada ku joogo ingiriiska waxa umaleysaa in aan anigu joogo dubai iyo maragtay wadamada kale ee Soomaaliya ama Afrika waa dad aad fudud la dhexgali karo dad maragtay la heshiin karo laakiin dadka soo dhex ka Scandinavian kooban waa dad aan arkin Afrika ma arkin Carabta marka waa dad aad u xirxiran haddana waxa uu sii dar ayaga shakhsi ahaan waa dad kala xirxiran ما هدد قصل بضم ما هدد شاكية هبينكي سيديدة دوكانة قدو وحريه مغالي وحامل سيناي دمطي دل كان إيمالة بضم وحوا هبينكي ودوال حريه مركا ما هدد مركي تريكا أحد الشو حركي ساني والبجرنال كاسول الله عدلا ياكليه مجع على الله شاكية نيس قصليس هدي أمي إيو قريب سمالي عن تريكا دحقا نوحان جعلنا إينا شاكية مركا لخان كاسو وغربو كل الدوية هذا هو ضد سير لا تحجلو الأد ولك تقطع عن عقلي يحيي وقت هذا ما سنتهى أوس إن منك وحبرش هذا ديان وش اللي عنه إن كوميونتي هذا في ربضنا شو بقول له إن ضد وين يدلين ربع ودن كا إن يسوي ده وحكبرته إن هاري تلاج أي وحبرش هذا دكاتي سنتهى نمبر تلاج أي سبرته الصومالي ده وحبرش هذا هيك وحبرش هذا الصومالي ده ويسوي ترتار معنتي een wax saan ku sheegay wax in hormar la gaaro wax barashada waxa saameyn ku leh xaaladda farabadan waxa saameyn ku leh daada qofka qofka asigoo toban jir ah bilaabaya iyo qofka afshan la farta jir ah isku mid mahan waxa saameyn weyn ku leh een xaaladaha ku wareegsan qofkaasi dhibaatadiisa iyo farxadiisa ay tahay iyo caafimaadkiisa een waxa saameyn ku leh in maaragtay wax barashadii uu aasaaska hor u soo qaatay duu ahaa nin wiligiisa aan wax qorin ama wax qabin isku mid maaha marka dhalinyarada meesha ayagoo yar soo gashay ama ku dhalatay lahaantii waxaa la dhihi karaa horumar waa ka gaareen dad badan oo ka gaabiyayna way jiraan kuwa ka gaabiyay waxa uu badan dadka ayagoo maragtay soddon jirka kusoo galay oo ujeedadoodu ay tahay inay lacag sameeyaan ama waxbarashadii niyad iyo u haynin oo marka لقد هذه البطان مارك الحمد لله مارك هو وحوفي عن إني برنامج وش وش قيستان ما كان يلعب حبر شدة سواء شيء ودي سي بدور ما تجار واجرا تجارين وجران وحنا كحرم تاعي فامل كخفقو كذا شيء أنت فامل كو يعني سين هاي وحبر شدة عروتة تاجر سينا يعني وارن هذي فامل كوحبر شدة وسنا من سنة نعم وسنا هن فامل بحبر شدة جهل مارك وحلا يعول في كل جسم وياه جواته وكل كل dad badan oo ku xasaaray ajra oo ku khasaaray waxbarashada soo dhalinyaro badan oo galay maaragtay waxyaabo kale marka aasaaska waxa ah waalidka tarbiyada iyo faamilka environment uu kasoo baxay waa garteen ma jirtaa sabab isku keeni karta waxbarashada midda diiniga ah iyo midda maadiga ah oo isku soo dhaweynaya مترتا سبب بحياله يسكو سورة مثلا وقت نوعي جهل إلين دين تي قرآن كي حديثات كي وحي مساجد اللي كفرين بلشيد سومالا دي سويد كل رغنا قولنا دين عاس حوغا وحوغا عاجز بيكي هنو يعني تعليمات كو دكالي يقول تدي وحبر شدو دي ودا مركا ميسكا بكران لبدا دينا يعني او خوفكا بيس كيسا نولولاد يو جريتان كيسا لبدا انو حكا برتا همد استامسي وقف عمي aniga waxaan ka mid ahay dadka aaminsan badanaaba Facebook ay waxaan ku soo qoraa in loo baahan yahay fiican tahay qofka wadaadka ah ee quraanka bartay ee quraanka ku soo koobay noloshiisa barashadaas waa fiican yahay waa ajar waa wanaagsan waxa ka sii fiican qofka bartay cilmiga dunida ama ha noqdo engineer asagoo weliba diintiina baranaya maxayna diinta waxay u baahan tahay ay ku fiican tahay in noloshiina waxyaabaha loo baahan barato midalan baa adigoo wadaada markaa rabto inaad laba kun qof aad la hadasho qaarkood ay ku jiraan dib waxaa la yaabaa inay ku arkaan ninkan wadaadkan meel iska fadhiya leh oo haystay nolosha lama socdo laakiin haddii aad tahay nin oxford kasoo baxay oo cilmigii adduunyada soo bartay
كي عاد مارتي آخر ما أما أما إدمي الدين تنا يقانا وكذا أقول طالما تحي كا إلى هي الدين وحول ما هو أبو ري إن صفاء ونالان حبك ونالان كرنا حيت تحي أنا أقول دين تحي سنة إن إدمي الدين كنا برمينا هوس شقدي ناشق يسبتو إن الدباشو إن أدوح برتو إن حتى قفك مسلم كاهل وحياه يكون مشكل سيئة أدوات وأدبرت ومهم والإنفورم دينا نقطه مهم معلوماتك حلوة يستان إن منك الدين تعلمك الدين إن لو طلق للمسجدك أما إن لو طلق دكسي قرآنك أو إنت سرك تسوك بحيل مركا وحاد إيسا إن إسكوريماتك أبطو وذات شيخ الحركة إيسا حروبتي سيمالي والباء وحيكا وحيان وحبرشة دي جعليين أصيغنا إنو وكحرين يعني مركا تاسي رنعانتي وحنا مثلا إني إسكو حرينيه إلا بلا بلا إلا إسكو بضا وتعب مع سنتهاي عن بروفيسور واس دعوة الولي واحد برتن كوجرتان برنامج كي بروشرة أو سيدا توز كعد ولا سعتان تي في عالم جاه كلسن حرم تلندن عن قف كي دون يو برنامج كان نجلا قيب قاتو أما مركزي بروفيسور كأو دون يو هلك أكو ديو عن ولو فرنت هاي تلفون كاش عشان ده إنك كان مغدا إن نجلا سو وعدان أو نجلا سو حريرتان عن أدب مع سنتي عن أوس هاتي أنا كوجس ولابتو عن waxaan ogsoonahay dhalinyarada fara badan oo runtii aan dhigi karno wax weyn bay ka gaareen yaani waana wax lagu faano inay dalka Sweden wax ku barteen jaamacad ka qaateen oo ay ka barteen isla markaasna ay yaani number wanaagsan iyo tacliin wanaagsan ay ka dhaxleen halka kuwa badan ay ku noqdeen kuwa aan ka faa'iideysan fursadoodii markaas wax barasho qaab NOI ah ayaa qofka binaadanka ah ama ardayga wax baranaya moralkiisa loo dhisi karaa oo looga shaqeyn karaa in uu gaaro aan hadafkii iyo hammigii uu ku tumaninayo waa su'aal fiican oo muhiim ah in aan waalidiintu inay ogaadaan maxay leeyahay waalidka ama qofka mas'uulka ah qofka dhalinyar ee wax baranaya gacantu ku hayaa fashalka ama guusha uu sameyn karo qofka dhalinyar wax baranaya waxbarashada waa very tough sadamada Yurubta oo dhan isfulina kama maqna isfulina waxay ku sii darsatay in ay adag tahay in lagu ma fahamsiinayo macalinka kuma saaraya pressure id ku dhigaysa male baro id ku dhigaysa waa dhacday male dadkooda waa lagu faraxsan yahay markuu imtixaanka dhamaado kursiid yaa la tuuray waa lagu faraxsan yahay marka waxaa laga yaabaa in qofku uu qaato waxa inay sahalsan yihiin mana sahalsana marka waxaa loo baahan yahay in waalidka ay laftigoodii ay ka war hayaan xaaladda waxbarasho مهم ما هي أقوليين لكن ما هي أقولان سوء شقي السистем كا بحياة حكومة رسم إنه لا شيء كاستان كوميونيكيشن ليشان حرورتا مركب تحانك صور بعض أما ويل أما جبر ديتا وحبا أنت سبورت أدوة إن حتى لا شيء وإلا أبيها هي بدالك أي هي صو إن أي مشغول صمت هاي ويل نو أبوت يو بحياة كمشغول سوق مارت ديارن كل ما هي إن شقي يقولي قال لك خفيف يو إن هدا لعب بهني لسي بوقت والله ما كان أي كلمة أهم إلا تصدق ما كان عربي واحد وقانا يعني إن والدك من أي تاعي مرتي كمان إنترست وحيوانك مش كرسي نيدو بأي شيء ناتو كده ما يدا دالا هدي الأول اللي هني كرو بس كان هذا إنجليزك واحد ما بس عندي تويشن أجرا برايفت تويشن أو إن عربي ده لو دري كرو لحق لسين كرو ما كان وطعنا مهم هدي أوقات إن عربي يعني إنه حساب تماتماتكس وكليته إن سي برايف ده إن لو فرق لسير تصو بحيالة إن حد أولا قرش قليو investment يوغو سمي عبورتا مدان يربا ويكفي عن تحي دريتو إن وحوين لو قطو بك عني وحي لو تحي والد كمروبا قيدو كسون قنيسا والد كا إيهل كمرت لنا جوغا عبورتا إن اليربا إن يتصان وحبرشابا فإن ذاي لا بحي إنه تصان إنه أي وجوجان إنه وحو قبطان ولي كل هذا الصين أنا مشكلة الناس جرت الحياة تاعي والدك سكول بودري جري سكول كايا كمسؤولة براها معلن كجوجا معمولها جوجا وحبوك يا قليل يوح برا شو صعب صعب زيك مسؤولة والدك كلي يعني أنت كرسيان أما أيكو أنا عندهم تاسو على جسي عيني ما أنت أنا ما أهم وحشقيني سو هو والدك وحافي عن إن markii la joogo guriga communication ama wada hadal waxa aan ka dhaxgalo aan nidaamka sidee ugu maqaalada ah nidaamka dalka Sweden ka jira waxa kamida aan ardaygu xitaa asagoo yaani low knowledge yaani bunda hoose keenay ayuu maalinta qalinjibinta ama ceremony yaani la dhiibay shahaadada ama jaamacad laga qalinjibinayo ayuu laftirkiisu qayb ka noqdaa
أسيء شيء معانكو أوجه عملك ويك بوينت كيسي أتجين وأوجه النتيجة كيسي كربو خايستا and والدكينا طبعا واسكون نوع معانو وكل ديفوينهن and مركي لو فيري مركا and one day مركا سرعان أرضي كا دبعون أكسنا أو كافي أنا لكن at same days أنت شايل وقعتين ركي يونيفرسيتي كغلن جوت على حرتان at بوقتي يوحي محمد هذا celebration كذا على مشاس and aan ardaygaasi in inuu iska soo dhiso yani saameyn ku yeelanaysa haddii bari inuu u gudbo oo kala tacliin kale oo ama masterid oo kale ama PhD oo kale ama adu aan aqoon nooc kale markuu dumaan u gudbo aan dibaaha yar yar ee hooseeya ee uu soo qaatay effectim ku yeelata saameyn ku yeelanaysa stage kiisa labaad ee waxbarasho aan waxa ka hadlaysaa su'aal aad u fiican aan ardayda waa saa sheegtay markii ay gymnasium-ka ama dugsiga sare ay dhameeyaan ama markii klaaska lagu jiraba dhammaan way wada farxaan covid wala tuuraa taas markii hore ani waxaa u qaatay inay tahay qalab oo cadaalad dar ah kanan dadaalin iyo kan dal markii dambe waxaan ogaaday markaan la shaqeeyey dalka suudan waxaan ogaaday inay ay ka fiican tahay in ardayna la baho waa dhacday waa ka hartay maxaa yeelay dhibaatada ay mujtamaca ku keeni karto ayaa ka weyn khasaaraha markii ardayga la dhaho maanta waa dhacday waa inaan ku noqotaa hal sano ama dadku hartay ama la tuso marka waxaa lasoo saaray in dhammaantooda ay wada farxaan ardayna uu markiskiisu u hooseeyo ama labo maado ku dhacay marka labada maado waa loo sheegaya waxaa la leeyahay waalidkii waxaa jira maaragtay wadahadal macalinka iyo ardayda waxaa leeyahay labada maado uu ku hooseeya inuu dadaalo uu sii qaato tababar uu kusii qaato laakiin jaamacad ma dalban karo marka maxay laba maada ka maqan waa sidoo dhacay taas waxay u fiican tahay haddii ardaydii la dhaho maanta waa dhacday asxaabtii intii kale way baaseen psychological setback waxaa ku dhici karaa sadma ama dhibaato inuu dareemo inuu ka xun yahay uu meeshu ku ceebobay taana waxaa laga yaabaa ardaygii inuu ka leexdo horumarkii rajadiina ay ka dhacdo marka inuu ku biiro mujtamaca marka inay dhibaato u timaado ay soo baxaan dad badan oo waxbarashada ku adag oo xanaaqsan laakiin hadda waxaa la sameeyey in si la isku aqoonsan yahay ardayga markuu hooseeyo habka lala hadlaayo waa yaqaanaa way soo gihin inay dhaceen wayna dadaalaan taas marka waxaa la dhihi karaa dhibaatadoodu waxay ka imaan kartaa dadkeena ku cusub wadanka soomaaliya ka yimid ama wadamada kale carabta oo educational system isku mid ah waxaa u baranay in nala dhaho maanta waa dhacday in lagu qeeliyo macalinka inuu si toosa u sheego ardayda la buuxo kan fiican inuu dhaho ninkana ugu fiican waa maano marka maskaxdeenu waxay ku shaqayn jirtay haddii aad dalaashana in lagu ammaano haddaad dhacdana in lagu ahaayo which is bad run ahaantii marka markaa meesha amnimaad oo aan u aragno waxyaalaha nagu bedelanaya caalamka caalamka intiis kale maahan waa wadamada yurubta maxaa indian joogay waa systemkii soomaaliya oo kale wadamo kaleo africana way isticmaalaan run ahaantii laakiin taas waxay dhibaato ay ku leedahay markaan tagno meel dadkao dhan hoos laga hadlayo saan la qabsanay kaanisa waxaa laga yaabaa inaan u aragno inaan fiicannahay anagoo xun marka aan isdhigano aan dadaalin laakiin markii aad xoogaan wadanku ay muddo joogaan waalidiinta mar walba waxaa laga sameeya wadahadal si loogu sheego xaaladda u maraya ardayga warqadaa loo soo diraa waxaa jira waxbarashada ma ahan keliya intuu wuxuu ka shaqeynahay performancigo dhan ama waxqabadka ardayga oo dhan siduu u hadlo siduu dadka maaragtay u sameeyo siduu waxbarashada ugu soo baxo maaragtay waxbarashadana waa free maaragtay waa wax xor ah qofka uu asiga la imaanaya ma aha mid macalinka keliya uu ku khasbay waa tahay waxa la yidhaahdo low knowledge ama qofka cilmigiisa hooseeya waxaan ogsoonahay dad aada u fara badan ee caalamka joogo weliba communitygana soomaalida ayagoon aqoontoodii heerkii la raba gaarsiisnayn ama darajadoodii ama fahankoodii ama xitaa systemkan iyo waxaan markaa loo dhiibayo inaysan gaarsiisnayn aqoontooda intii loogu talagalay inay qabtaan oo kale ama ha noqoto nidaam iskuol oo maamulkiisa ama ha noqoto mid community ama ha noqoto mid adeega bulshada ama ha noqoto mid dowladeed ama ha noqoto mid xafiiseed waxay doontaba ha noqoto qofka low knowledge-ka ah oo cilmigiisa hooseeyo islamar ahaantaasna mas-uuliyad weyno u baahan qof dhammaystiran aqoontiisu ku fadhiya saameyn intee la-eg ayay bulshada inteeda kale ku keeni kartaa qofkaas low knowledge-ka ah in loo dhiibo howl howl horta wadamadaas kama dhacdo
wadamada yurub kama dhacdo qof walba wuxuu aqoon u leeyahay u qabtaa markii shaqo la bixinayana ma ahan yaa tahay qaraab waxay u badan tahay maxaa taqaan iyo waxaa meesha lagu soo qoraa qualificationka loo baahan yahay haddii qofka uu low knowledge yahay low knowledgeka waa kala jiraan masalan ninka muxuu ku xun yahay shaqada muxuuna ku fiican yahay adduunka ilaahay wuxuu maragtay nagu abuuray wuxuuna siiyey maskax subxaana allah maskaxda bini-aadanka mar walba qofka markuu dhasho waa wax laga wada siman yahay oo wax qaadan karta qofka knowledgeka waxaa laga yaabaa inuu xirfada kale uu ku fiican yahay waxyaaba kale uu ku fiican yahay marka waxaa muhiimsan markii howl la qaybinayo loo fiiriyo qofka meesha uu ku fiican yahay haddii qof maragtay waxbarashadiisa ay hooseyso loo biibo meel ama madax loogu dhigo meel uusan waxaa laga yaabaa ninka habka uu maamula iyo habkii inay dhibaato horumar la-aan ay keento taasna soomaaliya keliya maahan africa oo dhan dhibaato samaysata maxaa yeelay in dadkii habka wax loo qaybinayo ama jagooyinka inaysan noqonin waxbarashada ama qualityga qofka u yahay oo lagu soo xulay qofka aqoontiisii lagu soo xulay ilaa iyo hadda marka badanaa waxaa loo fiiriyaa wadamo badan soomaaliya ku way sidee marka suuragal ku tahay ama xafiis dowladeed ha noqoto ama xafiis iskuul iyo mid horumareed iyo mid shaqaale iyo mid kambani waxay doontaba ha noqotee qof aan lagu soo xulin aqoon iyo qualification oo markaasi wato haddii qaab anaan ku garanayo oo kale lagu geeyo sidee hanaankii iyo horumarkii iyo mas-uuliyaddii oo u dhammaystiri karaa ma dhammaystiri karo natiijada problemkana haysta waa taas maxaa yeelay haddii la heli lahaa qof walba meesha uu ku fiican yahay la geeyo dadka hoos imaanana ay yihiin dad fahamsan oo teamwork isla shaqeyn kara howshu waa soconaysaa laakiin haddii meesha lasoo dhexgeliyo ama ninka madaxa loogu dhigo uu yahay nin aan waxbarasho u haysanin meesha ama xitaa aan lahayn qualification oo munaasibka ah marka haddana la siiyo awood weyn marka waa adigoo dhahay maaragtay qofaan darabo lahayn gaariga ha wado marka dhibaata imaanaysa taasna waxa waaye africa iyo wadamo badan dhibaatada ka jirta waay tan kale waxaan rabaa inaan ku daro haddaa ii fasaxdo dhinaca waxbarashada waa meesha ugu weyn aasaaska wax walba wax walba hol walba la qabta wax aasaaska waa waxbarasho fiican qofka inuu helay haddii wadan uu ka dhisan yahay waxbarashada caruurta haddii waxbarashada la siinay ay muhiim ay tahay horumarka marka waa aasaaska horumarka tusaale ahaan sweden waxbarashada waa qasab ma aha waa adeeg ardayda markay ay hal sano jiraan ilaa iyo 16 sano waxbarashadooda horta waa qasab kadib asigaa jaamici noqonaya marka anigu waxay la tahay soomaaliya waxyaabaha hortaagan oo dhan waan ognahay inay tahay in dadkii la siiyo gaajada laga baxo in marka la keeno waxa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in xoogga la saaro waxay tahay hab waxbarasho aada u fiican oo cadaalad ah loo wada siman yahay in waxbarasho lacag walba aan helo inaan gelino caruurta oo dhan inay helaan waxbarasho isku mid control maragtay wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda waxbarashada inay controlaan manhajka oo caruurtana aysan ahayn keliya xisaabii juqraafigii aan barana ee la baraya waxbarashada waa waxbarasho duniyaawi ah oo dunida ah waxaa marka loo baahan yahay inay keento ujeedadii aad ka lahayd waxaa laga yaabaa haddii aad rabto adiga waxbarasho aad jana ku gasho inaad qur-aankii barato tan laftigeeda jana waa ku gelaysaa waa waxbarasho fiican laakiin waanaa fiirisaa markaas maxay ku tari karta soomaali ahaan caruurta waa in la baraa habka sida loo fikiro logic maratay ahaan sida loo fikiro waa in la baraa yacni cooperationka dadka ay laleeyihiin sida la noqdo a good citizen in xaqdoorka dadka in diinta islaamka si fiican loo baro oo rasmi ah in markaa haddana side by side lagu wada xisaabta iyo geographiga marka laakiin waxyaabahana ay muhiim yihiin maxaa yeele waxaa dhacday nin 12 sano wax baranayo haddana aan dhisnayn maskaxdiisa maskaxda waxaa dhisi kartaa in maaragtay hab horumar aan ardayda loo baro lagana fikiro ilaa iyo intaa inuu kasoo baxay experts lala adeegsado maragtay wixii maal wadanka uu lahaa hadduu geliyo dhinaca waxbarashada waxaa soo baxaya dad nadiif ah fahamsan sidii wadan loo maamuli lahaa waa sida yurub ay ku horumartay run ahaantii waa tahay ws aad baad umahadsan tahay dabcan platformkaaga waxaa kamid a inaad tahay nin qoraa ah oo sameeya bugaag aada u fara badan qeybo kamida dibaan ka xusid hadduu ilaahay yidhaahdo bugtaas
qofkuna markuu horaayahay wuxuu la kulmaa kala jaro kala duwan, diimo kala duwan, nidaamo kala duwan, bulshooyin kala duwan iyo marxalado aad macnaha u kala duwan buu la kulmaa. Waxaan ogahay inaad ka mid tahay adigu dadka shakhsiyaadka khaaska ee markaasi loo soo xulay inay wax baraan dadka Swedishka laftirkooda ee macalimiinta ah, ayagoo markaasi ulajeedka dowladda Sweden ay kalahayd ay ahayd xagga communicationka dadka ajnabiga iyo dadka Swedishka siday isku fahmi lahaayeen. Marka arintaasi maxay ku timid, maxaysa noqonaysaa, maxaysa noqotay natiijadeedii integrationka? Waxawaay runahaantii ni shopping common degmada ni shopping mawduucan aniga usoo bandhigay fikradda runahaantii gobolo kalena waa ka arkay ee qaatay sida Stockholm. Haddana waxaan rabaa inaan meelo badan aan u gudbiyo. Markii aan muddo la shaqeeyey dhalinyaro badan oo Soomaali ah iyo dadka degmada maaragtay ni shopping ka shaqeeya, waxaa jiray isfahmi Soomaalida keliya maahan, xataa carabta, carab badan soo gashay, hadda qaxooti Siriyaana iyo Ciraaqa, waxaa jira dad muturjamiin ah afka problem male, laakiin waxaa haddana jira habkii waxa la dhaho thinking style-ka oo anaga markii qofka Africa ka yimid iyo waxaa saameyn ku leh dhaqankiisa, caadooyinka, diinta uu maragtay qofkaasi haysto, waxaa maragtay saameyn ku leh juqraafiga, waxaasoo dhan Swedishki waxaa arkay inay ay xoogaa dhinacaas ay aqoontoodu ay ku yar tahay. Taasna waxay sababtay is-afgarawa ama sida ay wax barin lahaayeen caruur Soomaali ama caruur Carab ah, macalinkaa inuusan aqoon u lahayn, kan maaragtay isbitaalka jooga su-aalooyin khalafsan inuu i weydiiyo. Marka waxaan sameynay course ah, integration course oo ah in dadka laftigooda oo Swedishka inaan wax barno. Marka naag macalimada oo aminka la dhaho iyo aniga ayaa iskaashanay, oo markaa kooshkii aan soo diyaariyey oo ku saabsan Soomaaliya, qaxootiga markay yimaadeen waxyaabaha kalifay inay yimaadeen, taasoo ugu wacan in waxyaabihii waddanka ka dhacay iyo problemka jira, dad baa waxay u haystaan aysan fahamsanin xataa qofkan haweeneyda Soomaaliyeed ee qaxootiga ay soo martay caruurta wadata, waxyaabahay soo martay kama wahayaan. Marka markay soo fadhiisato iskuulka, backgroundiga ma yahay. Marka waxaan barnay taariikhda Soomaaliya, diinta Islaamka oo su-aalooyin badan ay igoo yimideen, qaarkii aan aqoon lahaa ileen marka maxanaa waa sifaan ugu jooga. Wixii kaloo iga waaweynna maragtay waxaan dhihi jiray aniga caalim weyn oo diina mihi, marka taa waa dad baan soo weydiinaya. Waxaa kaloo jiray dhinaca maaragtay traditionka ama caadooyinka, habka waxbarashada Soomaaliya sida ay ku dhisan tahay maanta, shalay iyo waxyaabaha la rabo mustaqbalka, habka waxbarashada u weynaa waxyaabaha aan xoogga saarnay, maxaa yeelay Sweden iskuulka classroom-ka sida loo fadhiyo ardayda iyo macalimiinta, xiriirka ka dhexeeya ardayga iyo macalinka, habka wax loo baro iyo homework sida loo siiyo, iyo sidii aan anaga Soomaaliya naqaanay ama hata ka jiraba isku mid maha. Meeshan ardayga waa xor, macalinkana awoodu leeyahay waa limited, waa xadidan tahay. Waxaa laga yaabaa ardayga marka aniga macalinkayga marka u rabo inuu ila hadlo inuu dhaho war yaa kaale, markaasameyna in la garaaca. Maantana ardayga markii aan aniga iyo gabar macalimada shaqadii ugu horeysay, waxaan arkay ardaygii markuu rabo in lala hadlo inay ayada fadhiisatay oo la hadlaysa, yacni ixtiraam iyo cabsi labadaba. Waxaa arkaysaa arday oo markay rabaan ay xiran jireen siday rabaan ay u fadhiisanayaan, xornimo waay markay rabaan u baxayaan, muusigay dhegaystaan, marka totaalti waxaa maragtay environment kala duwan. Waxyaabaha marka anaga aan la nimidna saameyn ay nagu leedahay, maxaa yeelay ardaygan Soomaaliga ah ee soo bartay isagoo 20 jir imid, waxyaabihii Soomaali habkii uu bartay oo ah hab awood iyo kala sareen iyo ixtiraam, markuu soo galo meel free ah wuxuu kala kulmayaa inuu la qabsado way ku adkaanaysaa. Marka tii aan baray ayagana way la yaabeen, way soo dhaweeyeen, marka kooskana waa sii wadayaa ilaa ay dadka Swedishka ay bartaan oo uu soo baxo nidaam fiican oo waqtigu aad igu yar awgii. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo oo dabcan ku saabsan violence-ga xagga ka jira. Waxaan ognahay dhalinyarada fara badan oo Soomaaliya inay kamid yihiin dhalinyarada gangsiga ama violence-ga iyo waxyaabaha sameeya oo yacni
dabcan adiga lotrkaaga aad la socoto hadda biliil soo dhaafay qeybo ka mid inay ayagu is ataagay inuu labo group ay ku kala socdaan oo xitaa diliil ay ka dhaceen oo radioed ay kacsaneed arrintaasi. Arrintaas waalidiinta soomaaliyeed ma isaga tageen ama ka yimaadeen ama ka wada hadleen macalimiinta sida adigo kale waddanka wax ka baro oo dadka ajnabigaana yacni involved ku ah dadkii soomaalidana hadee awalba kasoo jeeday maad ka wada hadasheen xataa jawigii waa sidee maxaase inkaga yani aadan fuujarka arrimahaas sida khaaska idin qusay haddaa tihiin soomaali. Arrinta dilalka ka dhacay waan maqalnay waana jiraan problemka haddii aan kala qaado laba mid hadda xaaliyan wakhti ahaan hadda ahaan problemkii waa la xaliyey waana maragtay socdeen waa laga hadlaa badnaaba sidii hore maahan soomaalidii iyo swedishkii wada shaqeynaa ka dhexeysa degmada Stockholm ni shopping wadaadadii masaajidada iyo dowladdii wada hadalaa bilowday oo ah in maadaama meel lagu wada noolyahay in laga shaqeeyo sidii dhalinyarada ay u noqon lahaayeen dad mujtamaca sifican u dhexgala kuwa maaragtay edadarada ama waxyaaba xun sameynaya waxay kamid yihiin mujtamaca waa la dhalay hooyooyina dhaleen ma aha dad la tuuri karo marka iyagana habkii lala hadli lahaa in la sameeyo ayaa wada hadal iyo wada shaqeyn ay timid. Aniga waxaan aaminsanahay qofka wiilka dhalinyaraha maaragtay suuqa galay ama kuwa maafiya dufsadeen waxaa ugu wacan nolosha guriga haddana marwalba waxay kusoo noqonaysaa waalidka in uu ka fikiraa waxa la dhaho early age yani ayado marka ugu horeysa ba wiilka markuu weynaanayo inuu wada marta inuu la socdaa wuxuu ku mashquulsan yahay inuu ka warhayaa waxyaabaha maaragtay uu baahan yahay haddii hooyada ay ku mashquulsan tahay dhaqaalaheedii ay meel kale ay maaragta ayuuta ku xiran tahay ay maarata ay la haysato hooyooyin kale oo waqti u haynin guriga waxay ka dhacay aabihiina haddii uu fadhi ku daro maaragta uu fadhiyo ama uu ku mashquulsan yahay siyaasadda gudaha ee soomaaliya sweden ama waddan kale lala joogo wiilkii wuxuu ogaanayaa marka labadii waalid muhiimkaa inay ay ka mashquulsan yihiin ama inay tahay keliya uu leeyahay hal waalid markaa aabbaha u dhintay hooyada iyo caruurteeda keliya hooyadiina aysan qabanka marka wiilkii waxaa laga yaabaa isagoo nasiib daro u arkaya ama aan faraxsaneen in uu ku dhaco ay la kulmaan dadka waaweyn ama ka maskax wanaagsan oo jiita ama gangis ay tusaan meel lacag lagu sameeyo ama hab kale oo aan asiga dhaqan lahayn oo wiilkii lasii jiito la baro marka waalidka ayaa mar walba ka mas-uul ah haddii ilmaha ay xumaadaan marka aniga taasaan bay lahaa usoo jeedi lahaa waalidkay marka communication wanaagsan oo baseka hoose cunugu markuu soo barbaarayaa waalidku hakala bilaabo wa kala jaan qaadan leedahay si ula socdo meeshu cunuga tago ciduu xilfariir laleeyahay xagga social media iyo wixii taasaan waa gartay si guud adiga u soo koobaya maxaad kula talinaysaa si guud ahaan ummadda reer sweden iyo weliba kuwa caalamka jooga ee communityga soomaaliyeed maxaad usoo jeedinaysaa arrimaha waxbarashada waxaan leeyahay horumarka adduunka waxyaaba badan ayaa jira oo ku saabsan waxaan ka fikirnaa dhinaca siyaasadda inaan horumarka gaarno dhinaca ganacsigana horumarka gaarno inaan gara waxa ugu muhiimsan waxa waaye marka ugu horeysa inaynu dhinaca diinta aan noqono dad diintooda haysta oo mar walba si saxa u isticmaala wuxuu ilaahay raalinka yahay sameeya ta labaadna inaan ku dadaalno in aqoonta saxa nadiif ah ee caafimaad ah sidii loo dhiirigelin lahaa caruurtii loo bari lahaa in la fidin lahaa inay maragtay aan ku tartanno aan mar walba ka shaqeyno in aqoon wanaagsan maxaa yeele aqoonta waxbarashada waa hub aqoon la-aanna waa iftiin la-aan marka waa iftiinkii wax walba ku kala tusilaha xataa diinta haddii aadan ahayn nin wadaad ah laakiin aad tahay nin aqoon leh markii uu lagu la yimaado waxyaaba khuraafaad ah iyo waxyaaba saxa uu ilaahay u yiri aqligaaga ku fahamsiin kara ay believe inuu aqligaa kala saari karo laakiin dad kala doorsan waxay u badan yihiin dad aan wax baranin oo maadiyan iyo diiniyan aan ka dhisnayn hadduu qofka aqoon leeyahay waxaa laga yaabaa xataa waxyaabaha xunxun uu ku fikiri lahaa inuu yareeyo hadduu aqoon leeyahay in maaragtay qabyaaladii inuu yareeyo marka waxyaabiiba dadkii mujtamacihii xataa inay noqdaan mujtamac isfahamsan marka aqoontaasna maahan keliya PhD oxford laga soo qaatay maahan keliya xirfad weyn la bartay injineer waxaa arki kartaa nin injineer weyn ah laakiin dad la dhaqan ka aan aqoonin inaan lahayn marka aqoonta waxa waaye aasaasiga ah caruurta lagu bilaabo taasoo ah dadla dhaqanka bini aadminimada
diinta iyo waxbarashada kale xisaabta iyo in aad maratay loo dhiirigeliyo loo horumariyo insha allah. Markay taas baa kusoo koobaysaa, waa tahay aad baad umahadsantahay daawadayaal. Intaas waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkii bulshada oo sida tooska aad ugala socoteen TV caalamiga ahe Kalsan, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Barnaamijka waxaa igu casumnaay Awes Axmed oo runtii ah aqoonyahan Soomaaliyeed, ahalna macalin ka shaqeeya jaamacadaha ama iskoolada ku yaala dalka Sweden oo isagu bara ah, sidoo kalena integration-ka qayb ka ah, sidoo kalena mudan in lagu xuso halkan ah qoraal weyn ee markaasi buugaag aad u fara badan soo saaray, iyo weliba xiriirada kale ee markaasi bulshadana runtii qayb ka ah. Awes, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Runtii barnaamijka waxaad la socodsiinay anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali, waxaana igala qayb qaadanayay engineer Awes. Runtii dhanka farsamada waxaa ii joogay Cabdifataax Cali Shirwaac. waxaana maaragtay intaa kusoo koobaya barnaamijka. Inta barnaamij inta lamid oo dib uu kulmi doono aniga iyo asxaabteyda, waxaan nin kaga tagnay. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.